ugu dambayn Sharif Xasan Sheekh Aadan, in muddo aad siyaasadda ku jirtaa asxaab cusub oo kula qabsada mar walba way kaa haraan, balse adigu waad soo haraysay. Guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan mar kale, wasiir, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha ugu saameynta badan aad iminka ka mid tahay. Sirta ka dambaysa inaad soo harto oo aad joogto ahaato, haddaad dadka la wadaagi. Ani hadda waa soo harta ismeli, haddaan soo haro madaxweynaha Soomaaliyeed aan noqon lahaa, damacna iguma yare. Marka aniga ninka mar walba laga raayo oo markii laga raayona wixii markaas ku aadan ku shaqeeyaan isu arkaa. Laba jeer aan isku dayday inaad madaxweynaha Soomaaliyeed. Hataa inaad tartamaan gaari waayo, haddii ma ogtahay tartanto laga raayo, haddii ma ogtahay mushkil ma leh. Marka ani waxaan u arkaa qof un waxa isku dayo wixii uu waayen haddana ka qanco. Laakiin inta wixii uu waayay aniga iskama tago. Waa qancaa wixii markaas Ilaahay aan ka shaqeeya haddana. Ma soo laaban doontaa mar kale madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan Soomaaliya? Ilaahayna gaarsiiyo waqtiga uun la gaaraan ka fakarayna barke maalinta ayada si loo aali doono iyo sida xaalka noqon doono ma garan karno. Hadda wax kama saadaalin karo hadda. Aadaa maasantaa. Shukran jazeera. Aadaa maasantaa inshaAllah. Aadaa ka mahadcelina inshaAllah.